agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta shir gudoomiyay shirka saddex biloodlaha ah oo ay ku kulmaan dhammaan wasaaradaha ku bahoobay mashruuca ILED. Waxaa shirka ka qayb galay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo ciyaaraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, howlwadeenno ka kala socday wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo hay'adda qaxootiga. Shirka ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha saddexdii bilood ee la soo dhaafay, caqabadaha lala kulmay muddadaasi iyo waxyaabo kale. Gabagabadii shirka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax. Geekamayn iska koynay in lagu sheekaysado mise ku doodna waxyaabihii runtii barnaamijka ILED ku qabsoomi. Siisan ogtiin ILED waliba waa barnaamij weyn oo runtii ilaa siyeed wasaaradood ka bahoween, wasaaradahana runtii oo kula shaqeyn doonan dhammaan hay-adaha European Union-ka fankaha marsii hayan iyo levelka federaalka iyo state-ka intaba. Wasaaradda qorsheynta runtii geekamay siinka casuuntayhin shirkii walaala erow TCC meeting-kii ama technical committee meeting-kii oo baydhowa ama Koonfur Galbeed guud ahaan mayla raayisi sidiidii bilood halmar intii isu qabsoo malanka taragalay walina runtii hadhow ayay dhammaan dadka ku qayb galay shirka, waana siin ku mahadnaqay waqtigiin iyo sida qiimaha leh isinkan ku qayb galeen. Maysa kooban walan ku sheega fadayha guutaan mayla raayisi muhiimad usaniin leh shirkun, maadaama siyaad wasaaradood ka bahoween mashruucun may runtii diiradda laga saari doonaa shirkan sidiidii bilood mise afartii bilood hadda la dhaafi may qabsoomi ama wasaarad kasta hay-addii iyo la shaqeeyasi mise programka hay-addii ku kaalmayaasay oo runtii may inku suurta gali. Haddii wal ku suurta galeen mise shaqo bilaawatii may buu dabcan meelo ka jarte caqabada ama jaalanjis oo kooyi kor may jaalanjis ajara ismaraantii saasoo kalena may buu aha in oo ku talana may la raaysida lamxaliyay faday caqabadaha markaasi ha gudboonadii intii oo shaqadan socotay oo caqabadihii habahay walinii la rogay saasoo kale afataax liaisance officer oo runtii ILED bramishkun ama si territorial integrated development planka oo runtii usiina facilitator ama si bramishkun noo caawi doona in hakooba walaaynin qabsoomi sidiida bilood presentation yarnin suubi ku dambana recommendationiskii walaay markaasayti suurtagal ah intii una gudbina waana shirkan ha ku baxa meeting minutes ama report ha ku baxa waana lan gudbi donorkii iheedo guudaha barnaamijkan oo kaalmeeya eediyadan maasintin shirkan furdaana waana mayla rais marka la hasiin dhawaa. Asalaamu calaykum. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo, Chennai.